caawa waxaynu ku bilaabaynaa mareyka haza waxaana socota duqayn culus sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan tan iyo saakii waabareegi sideed iyo labaatan qof ayaa ku dhintay mareyka khaza duqaymaha ugu dambeeya ayaa lala egtay saddex gurey oo ku yaalla xerada qaxootiga ee nusareet dhinaca kale kooxaha iska cabita falastiiniinta ayaa dib u soo celiyey howlgalladii ka dhankaha milatariga israa'iil in kastoo weeraro goosgoosa ay socdeen haddana telefishinka aljazeir ayaa goor dhaweyta soo bandhigay in saraayo alqudus ay sheegteen in ay beegsadeen taangi ciidanka israa'iil ay leeyihiin oo ah nuuccamar kaafaha kaas oo lagu beegsaday isgoys ku yaal bartamaha magaalada rafa waxay sheegeen saraaya alqudus in laba taangi uu halkaasi ku sugnaa mid ka mida ay la heleen qoryaha garabka laga ridah ee r b g iyagoo sheegaya halkaanah inta agigaasi waxyeello weyn ay u geysteen dhinaca kale milatariga israa'eil ayaa caawo waray soo saareen waxay ku sheegteen in ay burburiyeen boqolkiiba sagaashan gudadkii iyo dhufiisyadii iyo marinada dhulka hoostooda ee ku yil aaga filadelphiya waxaana ay sheegeen in ay burburiyeen ilaa iyo saddex iyo toban kilomitir dhufiisya dhan sida ay sheeganayaan militariga israa'eil wararka yaga ugu dambeya waxa kamid ahaa in raal wasaaraha israail benjaminnetanyahu lagu eedeeyey in inta uu kala diray golahii dagaalka ee israal uu dhistay golo kooban oo dhanka amniga hadaba caawa arinas ayaa beeninlagu amnla afiiswasararabejminntnahu ayaa waaay beeniyeen warka ku aadan in la dhisay golo amni oo qaabilsan dagaalka ka socday mareka a in uu kulan si la yeeshay wasiiro kooban oo uu ka mid yahay wasiirka amniga qaranka itmaar bangafir kulankaasi oo shalay dhacay laakiin waxaa la sheegay arintaas inaysan ahayn in loola jeedo dhismaha goro amni in lagu soo daro goro amni oo la dhiso bangafir iyo smodrig ayaa xitaa waxaa ka soo horjeeda maraykanka waxaana la sheegayaa arintaas inay u muuqateen natiyahu inuu hoostiisa ama si hoose hawsha u wato gaar ahaan inuu kusoo daro

todobaadii gudahood ugu dambeyn bisha dicembar taasi oo ku aadan baa laleeyahay guuldaradii israaiil ka qabsatay toodi oktoobar weerarkii kooxaha iskacaabinta falastiiniyiintu ay u aadeen ra lakin war ay goor dhaweyta tabisay hay-adda warbaahinta ee israiil ayaa waxa lagu sheegay in laga soo xigtay sarkaal ka tirsan ciidanka israiil oo sheegaya inaanay jirin xili rasmiya oo loo qabtay iscasilaada baanduulaha ciidanka israaeil

دربي لغا دح بيسو قد كي جوردن يدان تا قلبهد هل كان سيو اتضبات كان وير وكان عاي وير كاسنا لجود دي ليسد دح إسرائيلينا وحانا وير كاسي فلويي من قد شاي ودا كا جوردن او يسوغو لشيغي ان او احا نين غاري واتي كي دمنا انتو بسوالد لصوا بحي مدا حكا توكتي سد دح اسكري وكا ترسن عيدا كا إسرائيل غارهان كوا حدودها كشاقهي سعودك مركا وحي ليه أرنتاسي يقرشها إسبلارن تا يوحكس طؤوه وذنتياه وحيكسوه رجيدا معاهدو ينكيه هوري يوكو آدنا تا إسرائيل أن هالكالا ذيكا قم موقتا إسرائيل ومركي شريء وتغي حتك جوردن إسرائيل أودهايا وعن اللي شغيه إنو كفا كريه دربي كلا قيبين يا جوردن يا دانتا قلبات مركز سعودي

وحصبح يورش شيء يعني إن الجوتة اللي يراه هذا الشهادة الأقصى كرهن قايبت كده قالت تمجرد الطوباس أي شيء إن أي جدك أو جلنا عدم إسرائيلينا وحنا أي شيء إن مسافة إبرة أي رصاص إذا كان سكوهيا يو أدرك سنة قريها دور رجوع له وحى حقيقيا إن عدم إسرائيلين تلقى سكوه جلنا لمشي لا وجيستين warkaas markuu soo baxay hadda warbahinta israeil waxay tabineysaa in ciidanka israaiila iskaga baxeen magaalada tubas ee e dhacda daanta galbeed ee la haysto afartan iyo laba saacadood ayaa la sheegaya ina halkaasi hawlgal ka wadeen waxaana lagu soo waramaya in afar qof ay ku dileen xerada qaxootiga ee la yirahdo alfara waxaana sidoo kale jira in ciidanka israaiil ay hadda iskaga baxeen goobtaasi

ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday ukrein iyo qodobo kale ayaa nagu soo fool leh oo ay ka mid tahay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka laakiin qadar xayisina